مناسبه ان لوغو عليم ساري غودوميها عصوب اورور كارديده هورو سعوديه سدو كلا خمنها اوروركاسي او لوغو قبتي مغالده كمباله خرونتا دلكي يوغاندا وها كا قيب غلي قار كميد وها غردكا سومااليهد اي دلكي يوغاندا اقون يهانو اي سدو كلا اردي سومااليهد او وها كبرتا دلكي يوغاندا انتو كلانكو سعوديه وها سي وين لوغا هادلي شقوين كا هوريا لا هوغانكا عصوب اوروركا اي سدو كلا هورمارينتا تيادا وها برشدا ارديده سومااليهد اي وها كبرتا دلكي يوغاندا gudoomiyaha ururka ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda Saciid Cusmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Midnimo Cabdiraxmaan CD oo labadaba ka mid ah saaxiibada waxbarasho wadaagta yihiin gudoomiyaha cusub ee ururka Hor Socod Abshir Calas ayaa kulanka ka sheegay sifooyinka wanaagsan ee ku yaqaanaan gudoomiyaha la doortay isla dhigtay isla la qalinjibiyay sodonkii bishii saddexaad sanada 2017ka waxa kale oo sii dheer Abshir waan isla degleen muddo hal sano iyo bar ah ayaan guri ku wada looleen hal meel kasoo kamay hal meelna ku cunteen jinnay saaxib Abshir markaa waxaan leeyahay waa qof mar walba aan ka rajaynayo weliba aan ku aqaano inuu hoggaamin karo dhammaan ardayda maanta loo igbaday inuu hoggaamiyo waxaan leeyahay Abshir saaxib I've never seen a man or a woman not me not Cabdiraxmaan CD oo hadda istaagsanaa more qualified to serve as chairperson or president of our Socod group adi adaya kaga maadeelaya so waxa ku leeyahay Mr. Abshir go forward not backward magaca wadato waa hor u socod hore u socod oo gaarsii umadan meel ay joogan afar wal haato ha ku taal hor u socod waa u hiil hor socod waa hormarte xaliyeeyadiyo uu hiliya xaliyeeyahanan kaarey heshe hor socod uu hiliya horyaalka ururaaday halka tahay hor socod Sultan Ahmed Hassan Nuur oo kamid ay simada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankiisa soo dhaweynta hoggaanka cusub ee ururka kadib kula dardaarmay inay u midoobaan xubnaha cusub ee la doortay sidii ay u shaqeyn lahaayeen ardaydooda. Waxaan meeshaan caawo xafladan ugu talagalay in dhalinyarada jaamiciyinta ama ardayda reer Uganda oo dhan in meeshaan maaragta aan caawo ka aqoonsano gudoomiyaheeda iyo guddigeeda iyo ururkooda intaba marka haddii aan nahay jaaliyadda beesha Shiikhaaleed iyo inta kale oo ayagana ururada kale ah oo ka jirta Uganda intaba waa soo dhaweynaynaa waana aqoonsanaynaa marka soo dhawaada waxaan idin ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan idin kula dardaarmaynaa waxaan idin ku soo marka hore idin kula talinaynaa inaad gacmaha isqabsataan gudoomiyaha cusub ee ururka Hor Socod Abshir Calas oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyay xubnaha ka qaybgalay iyo sidoo kale guddigii ka soo shaqeeyay xafladan waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inuu ka soo dhalaali doono xilkan loo idmaday sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo ururada walaalaheena ayagana xafladan kala soo qaybgalay waxaan kale rabaa inaan sidoo kale mahadceliyo madaxa qabanqaabada saaxiibkee Maahir iyo tiimkiisa Saaro aad ayaa u mahadsantihiin anaga waxaan rajaynaynaa insha Allah hadana ururka Hor Socod aanu ku hadlayno magacooda aas gudoomiye waxaan idin ballan qaadaynaa xafladan oo caawada oo noo bilaabanayso waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku wareejino xilkan habeen ay habeenkan ka qurux badan tahay habeen ay habeenkan ka farxad badan tahay habeen ay habeenkan ka shaqo badan tahay insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo ma noqon doonto wax aan meel cidla uga tagno waxaan rajaynaynaa meel aad iyo aad u sareysa inaan gaarsiino aadan idinkaga mahadcelinayaa ma rabo inaan khudbadan ku sii dheeraado sababtoo ah waqtigu aad iyo aad inoo haayo Cabdinaasir Axmed Xaaji عبد الناصر دعوة ربعين تي اس بي سي كمبالا